ugu yaraan 6 qof ayaa la leeyahay, waxna laga cabsii qabay inay ku dhinteen burburka dugsi waxbarasho oo gubtay kadib markii diyaaradaha Ruushka ay duqeyeen bariga dalka Ukraine. Gudoomiyaha gobolka Luhansk, Zerhi Haidai, ayaa sheegay 2 qof la xaqiijiyay inay dhinteen kadib markii ciidanka Ruushka ay bam ku tureen dugsigan. 3 qof oo rayid ahna laga soo saaray burburka. Ku dhawaad 9 qof ayaa gabaad ka dhiganayay dugsigan oo ku yaala tuulada Bilohorif, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolku. Dabka ayaa la damiyay kadib 4 saacadood, waxaana isla markiiba la helay meydadka 2 qof. 3 qof ayaa la soo badbaadiyay, 7 ka mid ah yihiin dhaawac, waxaana 6 qof oo kale loo badinayay inay ku hoos dhinteen burburka dhismayaasha, sida gudoomiyaha gobolku uu sheegay warbaahinta.